Valentine's is here. But so are we. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاشي سهر عدي ما شاء الله سهر قرن سودا واو ان بسي شير شير جراي ان شاء الله بيج كي انا كو شير جراي يا بايو بيج كي كو شير جراي ان شاء الله قلت جاوا وضع عاوة بيت كي قبل كدري كرتانا بايو ما يمقلي سان عادم اي مغشان هورتا وحان اما لينا يا انو يوقف كاسي ولا شين نسهر قرن سهر قرن بيت كي كشير قريا بايو عليكم السلام ورحمة الله ما شاء الله thank you abayo aad ba ku salaamiya walaashi qaaliga aan ku dhaarto aad ba ku salaamiya ahliyada qaran ee habeen imaan halganka umadeeda u taagan en insha allah invite greya walaalayaal please invite greya frankie nodan yusuf walaal maxamed aad ba ku salaamiya yusuf share grey page kaagan invite grey your friends insha allah السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليال إن شاء الله إنفايت غري فرانكينا إن وأسلبيتك من نما قران لكن غيب كم يداويان غيب تن هذا إن كل هذا إنه وبهذي من نما قران أو إسكو دوبان أو إذن لو مدى الصوماليين جيس كستو أرجوك تان دون دان دعال لذي دا وحان تكو سلامينا
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرنامجكي من ما قران امر والباء معنه سوها وعي قلين تأمد الصوماليات مدين تأمد الصوماليات كتنسل دا قبيالة دا يقوقبك مركا ان شاء الله ولا ليال وحن نتكو عصانية تجابي يربوها ما انا هادا كسو تلقلين انا وحبادا كهالو لكن عوان كان هادا ماشا كسو قري وحويان قولني موضال كاغا يدد كاغا يعيدا دي عالان كاغا قف كستو او صوماليات وحن لين هاي حلس كسارة oo awooda aad leedahay oo Ilaahay ku siiyay waxay tahay caafimaadka Ilaahay ku siiyay oo aad nafta kugu jirto oo Ilaahay aad ka baqdo inaad ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wanaaga ugu maxay tahay baaqdid oo aad tirada qabyaalada ka weynaada oo dalkiina hooyo iyo ciidiina iyo calankiina ilaalsada oo maxay tahay isdilka iyo isbaabinta iyo kala fogaanta aad markasta ku jirtaan ka weyn please ha soo wicinina walaalayaal please minta ku jiro ha soo wicinina walaalaha Soomaaliyeed oo waa inaan kulligeen xil iska saarnaa inaan ummadeena wacyi gelino mar walba waxaan awadna wacyi gelinta awadna waxay tahay oo kaliya inay ummadeenu mugdiga ka baxaan ee ay hore u socdaan waxay tahay only ummadeenu inay horumarka ummadaha adduunka ay tiigsanayaan ayaguna dhinacooda ay ka tiigsadaan ummadaha adduunka ee caafimaadka haysta sidoodo kale inaan caafimaad helno ummadaha adduunka ee dalkooda haysta sidoodo inaan dalkeenu helno ummadaha adduunka ee maxay tahay horumaray ee dayax gaaray sidoodii inaan dayax gaarno ummadaha adduunka ee dhinac walba dhaqaale iyo wax walba ka sameystay dadkoodana deystay sidoodii inaan dadkeenana deysano inagana maxay tahay dhaqaale iyo wax walba aan wadankeena quruxda badan oo Ilaahay na siiyay ee caafimaadka haysta ee sidii si barwaaqadiisu u fadhido ee gaaskii iyo petrolkii may maqlaysaa ee maqlaysaa walaalayaal gaaskii iyo petrolkii everything ay dhex fadhido inaan inaguna maxay heeto walaalayaal wadankeena aan ku dhegno oo aan haysano insha Allah waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed wacyi gelinta dhinacaaga ka wad aan u wada istaagna dalkeena iyo dadkeena aan u wada istaagna ciideena iyo calankeena aan try gareyno ummada Soomaaliyeed ee inaan kulligeen wanaaga wada raadino wanaaga inaan raasano ayaan u baahanahay wanaagu asaga ma noo imaanayo inaga hadda iska fafadhisano wanaaga waa inaan naftu orday kugu aamintaa camal aan ku raadino waa inaan mar walba wanaaga dhinac walbaba inagu aan ka raadino oo aan ka maxay tahay in raadino oo aan ummada walaalaheena iyo dadkeena Soomaaliyeed iyo dadkeena mugdiga dheer ee 22 sano ah galay waa inaan inagu uga saarnaa mugdigaas wacyigelin iyo wax xusuusheegid iyo istoosin iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina tusee inaan walaalaheen ugu baaqno mar walbaba in ay mataqaana wanaaga ka wada fikiraan ha in wanaag aad ka fikirtaan marka walaalayaal insha Allah bilmillaahi kariim intan waxay tahay in yar oo aan fiirinayay marka insha Allah si gudbiya laba dhinac baad naga maqli doontaan saddex iyo laba dhinac oo anaga aan leenahay oo midnimo qaran ayaa naga maqli doontaan waxaadna maqli doontaan dhamaan midnimo qarantiin dadkii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee wanaaga jeclaa ee walaaltinimada jeclaa ee jeclaa ummada Soomaaliyeed inay midoobaan oo dhinac walba idin kala hadli doona oo dhinac walba wax barnaamijyo cusub idin kasoo gudbin doona oo dhinac walba waxyaabo cusub oo hadda horle oo idinku aadna weli maqlin idin kaga soo gudbin doona marka insha Allah waxaad naga maqli doontaan dhowr qaybood oo ay fiidiyo ku jiraan ee nala socda sidii aad horey noogu xirnaydeen dhinac walbaba nagala socday insha Allah bilmillaahi kariim waxaad ogaataan waan badanay barnaamijkuna waa badanayaa waan ballaaranay barnaamijkana waa ballaarinaynaa meelo badan ayaad naga arki doontaan haddii Ilaahay raaho oo ay TV-yada ku jiraan oo ay ku jiraan mataqaana haddii Ilaahay raaho ee radio ku jiro oo ay ku jirto meeshii awalba aad nooga barteen iyo meeshii aan ku barbaarnay waa maxay tahay in Facebook-ga iyo meelo kale oo badan oo soo socda haddii Ilaahay raaho intaan waxaan u soo galay oo kaliya inaan ummada Soomaaliyeed aan iraahdo dalkiina ciidiina iyo calankeena waa dhamaanteena aanu wada dhimano aanu istaagno aan try gareyno ummada Soomaaliyeed dal iyo dadba inaan badbaadino mugdiga aan iska saarno qabyaalada aan ka weynaano inta xumaanta la wareegaysa aan ka weynaano aan try gareyno inta hartay dalkeena 3 decades-ka kala daasana ee kala fogaaday ee kala dayacmay ee gaajada iyo baahida iyo dhibaatooyinka dhinac walba ay ka gaareen wa calaykum assalaam wa rahmatullaah walaal aad baan ku salaamaya in ay ka gaartay inaan walaalayaal inagu hagaajino dalkeena inaan hagaajino dadkeena inaan hagaajino ciideena inaan hagaajino xaq ay nagu leh ciideena oo ay ka mid tahay inaan u halgano oo wanaag fidino
walaalayaal walaalkay boos aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Idma kala garan karo midnimo qaran baa idiin wada qoran, laakiin dhammaantiin waan salaamayaa. Cabdiwahaab Shiil hadduu ku jiro aad baan u salaamayaa agaasimaheena. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Sahra Qaran oo ayadu cabaarkaan ba ila joogtay, iyo walaalkii askarigeena. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan midnimo qaran tiim. Aad baan idiin salaamayaa, idiina jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Walaalahay aan ku dhaartay ayaa tihiin, wanaagga ayaan ku walaalownay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkeenna iyo dadkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna ayaan u walaalownay. Wanaag waxaan raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna inaan isku helno. Intaasaan raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo aan kala saarnayn, oo aan kala soconayn, oo aan qabiil kala lahayn, oo aan kala fogaan kala lahayn, oo hal mid ah in aan ku helno dalkeenni ayaan raadinaynaa. Dhammaystir annagoo ah oo sidii awalba Soomaali aan u ahayn. Walaalkay aad baan kuu salaamayaa, Aysiluti walaal Axmed soo dhowow, aad baan kuu salaamayaa. Walaalaha dalkeenni Soomaaliyeed ee dhammaanteenba aan lahayn, ee awowayaasheen usoo dagaalameen, ee ab iyo asir aan ugu leenahay, ee sinjigeennu uu ka yimid, ee aan Soomaali ahayn, innaga qabiilkeennu waa Soomaali oo dadkeennu waa Soomaali oo diinteennu waa Islaam, wax ka hooseeyana ma jiraan. Kulligeen walaalayaal Soomaali bay nahay, kulligeen hal bah baynu nahay, kulligeen hal faamili baynu nahay, kulligeen isku hooyo isku aab baynu nahay, kulligeen dad Ilaahay subxaana watacaala hal meel ku beeray, geeska Afrika ka siiyey dal, maxay tahay hal qowmiyad ah, hal reer ah oo ballaartay ayaynu nahay. Marka waxaan codsanayaa walaalayaal dhammaantiin meel walba gaarsiiya, invite gareeya saaxiibadiin bejkan kusoo invite gareeya, kusoo invite gareeya, laba bej ayaan naga arki doontaan biidnillaah, ee kan iyo kan kalaba. Marka insha allah bilmilaarka cillad farsamo yar baa iska jirtay, waadna arkaysaa dhammaan midnimo qiran tiimna waa diyaar. Halgankana dhinacooda ayay ka wadaan, barnaamijyo cusub ayaad arki doontaan. Waxaad kaloo arki doontaan programyo meel wala kale aad ka maqashaan oo aad ku farxi doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Halgan baan ku jirnaa, heegan baan u nahay ciiddeenna iyo calankeenna. Ya heegan waxaan u nahay ciiddeenna iyo calankeenna, kamana caajisayno, kamana maxay kamana caajisayno, kamana seexanayno ilaa ummaddii Soomaaliyeed, dadkeenni iyo dalkeenni, ummaddii dhammaanteed ay gacmaha isqabsadaan oo ay iscafiyaan, oo dalkeenna aan kulligeen dhinac wada qabanno, oo ciiddeenna aan kulligeen dhinac wada qabanno, oo kulligeen aan dhahno kulligeen Soomaali baynu nahay, kulligeen Islaam baynu nahay, kulligeen hal faamiliyo ballaartay baynu nahay, kulligeen ciidda Soomaaliya Ilaahay baanu ku beeray, kulligeen ciidda Soomaaliya ayaa Ilaahay noo gartay, inaan Ilaahaygii noo gartay ciidda Soomaaliya, geeska Afrika ee quruxda badan, ee maxay tahay nimcada badan, ee meel walba adduunyadu kaga jirto, ee meel walba dhaymanka iyo dahabku kaga jiro, ee dhaymar walba gaasku kasoo buqanayo, inaan ku caasiyowna ma rabno. Ilaahay waan caasiyownay oo waan isdilnay oo waan isku khaldannay, oo annagi ayaa maxay tahay rabbi oo shaydaan baana khalday. Ilaahay na cafi, waa inaan dhahnaa, waa inaan Ilaahay u noqonaa kulligeen, waa inaan walaalayaal dhammaanteen dalkeenna iyo dadkeenna u istaagnaa, waa inaan xumaha iska celinaa, waa inaan wanaag isu tilmaanaa. Waa sidii Allah subxaana watacaala diintiisa ku sheegay, xumahana iska reeba, wanaagana isku sheega. Waxa aan raadinayno oo aan ka harsan la'anahay, oo aan ka seexan la'anahay, oo aan u taagannahay haddaan nahay tiim midnimo qaran, oo tiim isku duuban, dad isjecel, walaalo Soomaaliyeed oo u istaagay naftooda inay u huraan dalkoodi iyo dadkoodii. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday lama gaaro guul haddii aan jab la arkin. Jabka maanta aan marnay ee Soomaaliya 3 decade-ka gaarsiiyey, waxaan rabnaa inaan ka gaarno guul ah. Masha Allah, thank you aad ba umahadsantiin. Walaalayaal walaalihiin la sheer gareeya, infaad gareeya saaxiibadiin, bejkan insha allah gudbiya message-kan, labadaa bej ayaad naga maqli doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Dalmar yare aad baan kuu salaamayaa, habari macaan wiilkaas sika waa ku dhaarta, Ilaahay nuu daayo.
Noosogase gobani madayadanlo mantai galari noosogase gobani madayadakulo. maanta waxaan moodaa walaalayaal ummadda soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan waad aragteen waad dareenteen waad uruseen waad maqasheen maanta ummaddii soomaaliyeed inay qabyaaladii ka daaleen inay rabaan inay soo kacaan inay kulligood wanaag raadinayaan inay kulligood rabaan dalkoodii inay ciidoodii calankoodii iyo ummaddii soomaaliyeed oo midaysan inay helaan inay u wada rabaan waad aragteen maanta janji baa dhacay waayo waan daalnay ummaddii waa daashay caqligiina waa soo noqday wixii awal nagu hurdeenay ilaahay subxaanahu watacaala waa naga kiciyey marka insha allah biidhnillaah guusheeda waan gaarayna laakiin dhammaanteen walaalayaal halganku habato haloo halgaba ciiddii halganka nagala qayb gala sheerkaad keliya aad samayso ciiddaada ayaad ugu halgantay sheerka keliya oo midnimo qaran barnaamijyadeeda aad sheergaraysaan waxay ka mid tahay inaad halganki ka mid tihiin hadalka qiimaha leh ood noo soo qortaan waxay ka mid tahay inaad halganki ku jirtaan waxa wanaagsan oo aad gudbisaan waxay ka mid tahay inaad halganki ciiddiina ku jirtaan marka insha allah ciidda halgankeeda kulligeen walaalayaal aan u wada istaagno oo aan u taagnaana inaan halganka dalkeenii iyo dadkeenii aan mataqaana aan naseexan ilaa ummaddii soomaaliyeed dalkii nation of somalia ummad isku xiran walaalo isjecel dad aan iskuul iyo guri iyo xaafad midna ku kala saarnayn dad walaalo oo nooc walba walaalo ka ah oo degmo iyo gobol iyo state iyo magaalo iyo whatever ay ugu waxaan aan ku kala saarnayn inta la helaayo dhammaanteen waa inaan kabaha gashanaa oo aan kabaha ku taagnaanaa ilaa ummadda soomaaliyeed ay wax iska bedelayso walaalayaal anagu caajisi mayno waxaan nahay tiim midnimo qaran gruub mar walba ku shaqeeya volunteerly inay dalkooda ugu dhintaan oo ugu halgamaan oo ugu ciishoodaan oo ugu wax ku bedelaan habeen iyo maalina u taagan inay dalkoodii wax ka bedelaan waxaan saas u noqonayn waxaan rabnaa inaan aragno difference waxaan rabnaa inaan janji aragno waxaan rabnaa inay ummaddu soomaaliyeed ay mugdiga ka baxaan oo ay u tilaabsadaan meel mugdiga ka qurxdo badan waxaa ka qurux badan mugdi habrin aad u mahadsantaa dalmarow aad ba u mahadsantaa mugdiga waxaa ka qurux badan in ummadda soomaaliyeed awalba hal faamil bay ahaayeen hal dad bay ahaayeen hal neeshin bay ahaayeen inay midoobaan dalkii iyo dadkiina ilaaliyaan ciiddeennii ay ilaaliyaan dhulkeenna wada dahabka ah in aan shisheeya qaadan dhallinyarada soomaaliyeed in ay soo kacaan oo dalka ayagu ay hantiyaan inay ayagu intay soo kacaan ay iska daayaan badaha isku gurayaan inay ayagu intay soo kacaan ay iska daayaan beriga oo beerka lagala baxaayo inay ayagu soo kacaan oo ay ogaadaan inayna waardiye ninna u ahayn inay ayagu intay soo kacaan ay ogaadaan inuuna ninna waddankooda lahayn oo ayagu ay yihiin ka gees ilaa iyo dhinacaas ilaa iyo dhinacaas inay ayagu leeyihiin awoogood usoo dhintay dadka dhallinyarada soomaaliyeed waxaan ku waaninaya oo rabaa inay ogaadaan ilaa raaskambooni ilaa raas casayr awoogaaba usoo dhintay dalkana adaa iska leh dalka adaa iska leh war dalka adaa iska leh dalkaaga badbaadso ciiddaada badbaadso calankaaga badbaadso nin siyaasi khaldan mid qabyaalad ku shaqaysanayo mid dantiisa gooni wato midka walaasha u bixisay dantiisa doona miyuu ahaa danleyda ay u bixisay walaashay sahro danleyda dalka adaa kale danleyda dalka adaa kale xasuusnow danley dalka adi inaa ka leedahay markaa danley dalkaagii faraha uga qaadin ha u noqonin waardiyaha ha u noqonkan gaariga u wada ha u noqonkan asaga ilaaliya ha u noqonkan asaga u shaqeeya adiga ayaa dalka iska leh war wiil dhallinyaro adaan kula hadlayaa gabar dhallinyaro adaan kula hadlayaa dhulka idinka ayaa iska leh waxaa la rabaa idinku inaad dhulka intaa la wareegtaan oo gacanta ku dhigtaan oo cadowga ka ilaalisaan britana inaa generationka inka dambeeya aad sidii awoowayaasheen noogu soo gudbiyeen idinkuna ugu gudbisaan ilaa dhulka awoowayaashanba inoo soo gudbiyey waxay noogu soo gudbiyeen inaa inaguna kuwa ka dambeeya aan u gudbino dhulkii oo nabad ah iyo dadkii oo nabad ah dhulkii oo nabad ah iyo dadkii oo nabad ah kuwa dhexda naga helay ee dalkii burburiyey ee gadaashin qaarkood aad dhalateen kuwa waxay ahaayeen masiibo ah oo dalka loo soo diray intii dhexda naga hesho oo dhexda naga bixisay oo taariikhda mugdiga aana gelisay oo taariikhda soomaaliyeed foolxumada ku riday godka dheer idinku ha noqonina idinku kuwaa ka badbaadiya dalka dalka kuwaas waa inaa ka badbaadisaan waayo kuwaas waxay u baahan yihiin in dalka laga badbaadiyo kuwa waxaan u baahannahay inaan dalka ka badbaadino dalkana innaga ayaa iska leh ummadda soomaaliyeed ee dalku asagu kuma lahe adaa leh dalka asagu kuma laha adaa leh
وإنا الأوجاتين دلكينا إلى إذن كن ليدهين وإنا الأوجاتين إن دمرتين إن أوجاهين وإنا الأوجاتين مت كأرجع أسكرجة كارديجانا يا ورديها كارديجانا يا كرشبوجة كارديجانا يا درول كارديجانا يا حبت دكو ديبنا يا إن آدم مرت أوجاهين مرت وح وقتها هي قفنا أوجمتين إلهي سبحانه وتعالى بأوجا كبيري أوجا بأصور لمتي أهل كاجب أصور رمادي كلنا سين باتين وركراس كبون على أسكاله تراس عنصر هداك كله لته مركو هداك كله لته براوي هداك كله لته إن كسماي أكتر هداك كله لته دمان أريدس على أسكاله راس عنصر راس كبون على أسكاله على أسكاله بوك سوماليات أوردن يعني حافظ يرغو كوبين يعني أري يرغو شيجين يعني بين يبهال وشيجين يعني قبيلة لقعد عدينين يعني ولا كاجي بريتك الدفاع لها ولا كاجي سيد الدلمريار كود جرب كنتو كود استاج وكود دفاع لها عد وششية كاد دفاع لها يعني أديك الجو أديك سنين أديك هنقولني كل لو أديك سنيو أديك أنا يعني الجو أديك سنين واحد وقعت إنه يه جرب كاجي واحد وقعت هذي وضن كله كوسو دولو دل كله دكوي ماذا نمن كلو افريكان كلا هدا كو يمادان نينكي كو دفاعي لها ويلكا سوماليغا انو يهاي ويلكا سوماليغا او اديغا كو دفاعي لها يان لوو غودرن او خبد لوو غوديبين سوماليي دالنيرادا سوماليادو ماركا ادينكا بدها اسكو غورتان او دوكينا اد اوغا تاغتين رغ ربا اني غغتان او ادينكا اد عررتان او ادينكا هبين ولبا اقخدان او ادينكو هبين ولبا ارادينيسان ودان كلا نولو دا كاسميساتان دولكيني لا وخا غدانيا نيمان ربا اني سل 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 كو دفتا او فيرسل كدغا maanta dawladda waxaan haysanaa urdan ah waxaan haysanaa dawlad oo wadaniyad ah waxaan haysanaa dawlad ciid iyo calanka iyo dalka iyo dadka u socota waxaan haysanaa mid ku tusaaleysan danta iyo dadka iyo dalka mid ku tusaaleysan diinta islaamka oo istaaga oo aan garabsiino oo aan kulligeen yaa waxba la laharin hal aqdiga wax walba dawladan si dalku gadaasho uga hagaago bal hadalkayga maqla si dalku gadaasho uga hagaago هدي أن هذا الدولة ده كل منتنه ودنيين تان كل منتنه ترى جرينا إن الدولة ده هيصنه وناج أي وضع لجرب استأجنه عيدا ماذا نقرن كوه كرسنه عيدا ماذا إن أنهبيني مال أتاجنانه نقال يفيناش اللي وح والب الله قبنا يا أن أتاجنانه وح الناس وبحدونا وضن الله سوبر كونتري وح الناس وبحدونا وضن كقاليس وضم كيهور الصومالية because ذات الصومالية تعليم بيود الليه أقوم بيود الليه dad qofka ugu yar ba aqoon badan leh marka insha Allah aqoontii iyo hadda isku helno dawlad adag iyo dal adag iyo maxay heetay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo badawnimada iyo yaacidi iyo qabyaalidi ka baxday hadaan inta isku helno waxaan noqonayna maanta sida khaliijka ay lacagta saa uga joogan ka badan ayaa noqonayna dalkeena ayaa noqonaya dhaqaalaha adduunka meesha loo soo raasado dalkeena ayaa noqonaya kan ummada Soomaaliyeed iska badaaye adduunka anfaca oo adduunka dhan ay u soo kala tartamaan wuuna yahay waad ogtihiin wadankeena adduunka dhan baa u soo kala tartamaya sababta ay ugu soo kala tartamayaana waa qiimaha iyo wanaaga lagu ogyahay iyo maxay tahay barwaaqada dhextaala iyo riijka uu yahay war wadalkeen waa riij laakin dal aan ba heshay wardalkeen waa riij laakin dad la'aan ba heshay dhalinyaro la'aan ba heshay dhalinyaro la'aan ba heshay dhalinyarada Soomaaliyeeday dhalinyarada Soomaaliyeeday waa inaad u istaagtaan dalkiina inaad hanataan oo idinkoon iskala soocin adoon walaalka cadaw lagaaga dhigin adoon qabyaalad lagu tilmaamin adoon lagu dhihin waa reer hebelow adoon lagu riixin waa ku dhuwaayay dadka cunu jiray adoon lagu dhihin waa kiishal nacunay waa kiina liqay adoon lagu dhihinin oo istaag walaalka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed gacmaha isqabsada idinka oo nabad raadinaya gacmaha isqabsada idinka oo future ka dalkiina raadinaya gacmaha isqabsada idinka oo badbaadada ciidiina raadinaya gacmaha isqabsada idinka oo Ilaahay Islaam in ka dhigay Islaamnimada darteed gacmaha isqabsada wax Alla wixii mugdi la idin galiyay oo la idin ka soo dhaadhiciyay oo oday walba iyo habar walba iyo mid kasto wareersan uu idin kaga sheekeyay qabiil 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 oo cada uu kaaga dhigay walaalka waa waxba kuma taal waa bar kuma taal waa xanuun waa cuqdad waa cudur waa wax adiga lagu galiyay oo cajalad ah cajaladana adigu ma iska saari kartid annaga ma ka saari karno Ilaahay subxaana wa tacaala tuub cajaladana iska saar cajalada lagu galiyay cajaladaas waa cajalad oo ayaga u shaqeysa waxay u shaqeysaa inta wax matara ah cajaladaas waxay u shaqeysaa inta wax magarata ah cajaladaas waxay u shaqeysaa inta dalka gubeysa cajaladaas waxay u shaqeysaa kuwa dantooda kaliya wataan waxay u shaqeysaa only inta dantooda wataan marka cajaladaan nimanka dantooda wataan kaliya ay adiga kugu maxay tahay waxay sanayaan
cajaladaasay ti iska saar oo qur-aan ku bedel oo islaamnimo ku bedel oo ku bedel inaad adduunyada dhan la dhaqmi kartid oo la noolaan kartid iskabadaa walaalkaaga soomaaliyeed walaalkaa soomaaliyeed waa walaalkaa soomaaliyeed waxaa la rabaa inaad la noolaatid ummadda adduunyada ku nool oo dhan inaad la noolaatid walaalkaa soomaaliyeed waaba asaga hooyaday aabahaba dhalay waxaa la noolaanaysaa gaal iyo islaam iyo adduunka wax walba dadka wax nagu soo darsada ilaan adduunyada marka waddankeenii oo riija loo wada jeego haddaa innaga gacmahays qabsanno oo dalkeenna hagaajisano oo beenyaambada qaadano oo beerteenna faranno oo ciidankeenna garab istaagno oo dalkeenna isu keenno oo ummaddeenna isu soo celinno waxaan gaaraynaa heer adduunyada kale annaga noo soo dalaalmulayso oo tiraahdo aan wax idin la qaybsanno waxna siiya adduunyada o dhan baa nagu soo xiranaysaa adduunyaduna dalkeeni waa wada eeganayaan waxay rabaan dal bilaadad ah inay cidla intaysa ugu soo degaan ka qaataan dal bilaadad ah sidaan bilaadad u noqonay oo dadkeeni meel walba meel walba cajalad loo geliyey oo cajalad xun oo fool xun loo geliyey waxaa la rabaa dalkeeni oo cidla in cidla intii laga imaado laga qaado haddii ilaahay maanta uunana badbaadin oo dowladda qiimaha leh oo aan maanta haysano aana wada garab istaaginin walaalayaal qof walba adiga ha danaysanin reerkiina ciilay qabaan ha u danaynin xuqdad lagaa dhaadhiciyo ha u danaynin u danee inaad ciiddii soomaaliyeed badbaadisid u danee inaad adiga keligaa dantaada ka fakerin ee ummadda soomaaliyeed oo dhan u danaysid u danee in awoogaa dhexalkiisii uusan meel cidlaa ku dhicinin u danee dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed inay dib laif iyo dal iyo dad u helaan insha allah bilmilahi kariim haddii aadan saa samaynin oo aada mar walba ka fikirto reerkaygaa lasoo rogay reerkayga wax laga dhacay reerkayga hadda ka hor lagu sameeyey reerkayga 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 waxaa ka fiican dalkayga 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 reerkayga reerkayga dalkayga dalkayga ka fiican walaalayaal dhammaan ummadda soomaaliyeed meelaa joogtaanba wax badan baad reerkayga lahaydeen three decades ayaa mugdina geliseen dal la-aanna geliseen fawaaxishana geliseen foolxumo adduunkana geliseen naloo arkay dad cawaana oo qaaqaawan inaan nahay maanta waxaad isgelisaan cajalad qurux badan oo qiimo badan oo la dhaho dalka dalka dalkayga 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 diinteyda dadkayga dalkayga diinteyda dadkayga intaa isgeliya iska saara qabyaalada iska saara cuqdada iska saara xumaanta iska saara reer hebelowga iska saara reer reer waxaad isgelisaan dalkayga dalkayga dadkayga ummadayda ilaahay taasuu idinku naxariisanayaa ilaahayna taasuu noogu naxariisanayaa ka feker badbaadada dalka soomaaliya ka feker ummadda soomaaliyeeday inaan dal wanaagsan maanta waxa noo bidhaamay quruxda ay maanta dowladda maxayta na tustay nabad iyo nolol waa inaan garab siino waa inaan garab taagnaana waa inaan naka caajisin waa inaan u taagnaana waa inaan tusnaa anaguna qurba joog haddaan nahay dal joog haddaan nahay banaan joog haddaan nahay tuulo joog haddaan nahay kulli inaan garab taagannahay sidii maalinta dhaweyd madaxweynaha loo soo wada dhaweeyey oo qof walba u tusay inuu garab taagan yahay kulligeen waa inaan u taagnaana kulligeen waa inaan tusnaa inaan garab taagannahay dalkeenna iyo dadkeenna kulligeen waa inaan tusnaa in aanan dowladeena iyo dalkeena la-aantiis adduunyadan aana meel gaaraynin xataa waddan kale haddaa ku noolaanay xataa haddaanu noqonay qaxooti xataa haddaan xataa aqoon kala yeelanay maxay tahay aakhirka waxaa tahay waxaa tahay waay dalkaagii dal baad lahayd dad baad lahayd ummad baad ahayd neeshin baad ahayd neeshinkeeni iyo dalkeeni iyo dadkeeni iyo ummadeeni waa inaan degdeg kusoo celinaa waa inaan garab taagnaan waa inaan u istaagnaa waa inaan ku mintidnaa dowladan nabad iyo nolol nabad iyo nolol waxay keentay difference waxay keeneen maanta madaxda qaranka iyo madaxweyneheena mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisal wasaareheena xasan kayre iyo dhammaan hogaankooda iyo dowlada la shaqeynayso iyo maamulkooda iyo cabinetkooda iyo wixii aad ugu wacdaano kasta wallaahi toler different waay adduunyadii ayaa aragtay aniga idinma dhihinin adduunka ayaa idin dhahay adduunyada dhan ayaa aragtay wanaagoodaa la arkay isbedelkoodaa la arkay idiyada fog ay ka fekerayaan ayaa la arkay maskaxda fog oo ku jirta oo ay rabaan dalka dadkii lahaa inay u badbaadiyaan ayaa la arkay war aan u istaagno oo aan garab siino oo aan walaalayaal habeen iyo maalin ku hamino dalkeeni dalkeeni qabiil ma aha dalkeeni dadkeeni qabiil naga dhaafa war dalkeeni iyo dadkeeni war dadkeena oo dhan waa seem war dadkeena oo dhan waa dad wada dhashay war dadkeena oo dhan waa wada walaalo waa isku hooyo isku aabo waa ummad hal nation ah waa ummad hal qowmiyad ahayd waa ummad ballaarata oo hal family ahayd wax kale ma jiraan habeen iyo maalin idinkana cajalad foolxun hala idin geliyo oo qabyaalada hala idin laqsiiyo annagana tanaa idin gelinayna oo idin laqsiinayna because tan xaq ah oo runta ah waa tan tan runta ah waa tan
ummad islaamaynu nahay hal family ba balaartaynu nahay one people baynu nahay dad waxaynu nahay hal qoomiyad ah ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku beeray geeska afrika ilaahay geeska afrika wuxuu noogu beeray ilaahay baa noo gartay dhulka quruxda badan awowayaasheena ilaahay baa dhalkooda ka dhigay oo u dagaalameen dhulkaas aad arkaysid waxa generationa dhan baa u soo dhintay generationa dhan baa u baabay generationa dhanna waxay u dhinteen generationa kalena waxay u dhinteen qabyaalad generationa dhanna waxay u soo baabeen oo u soo dhinteen inay badbaadiyaan ciidda Soomaaliyeed oo adiga dhalkaaga tagaan oo aniga dhal iga tagaan oo kii gubay dhal uga tagaan oo kii qabyaaladda keenay dhal uga tagaan oo kii dadka Soomaaliyeed kala fogeeyay dhal uga tagaan kii dadka Soomaaliyeed kala fogeeyay dhal ayaa waxa uga soo tagay awowayaasheen oo u dagaalamay oo la dagaalamaya shisheeye dhalkii wuxuu ka dhigay jawaabtiisii wuxuu ka dhigay abaalgudkiisa wuxuu ka dhigay in uu asagu dhulkii awowayaashood ay ula soo dagaalameen maxayti adduunyo kale iyo dalal kale iyo qoomiyado kale ula soo dagaalameen inuu qabyaalad ku burburiyo oo asaguna qabyaalad ku dagaalamo oo dadkii Soomaaliyeed kala kaxeeyo oo kala jiiro oo kala fogeeyo oo mid walba midka kale ugu dhiibo oo mid walba dhaho adiga kan dariskaaga iska ilaali oo ka fogow oo adiga xaafad hebel kaliya aad leedahay adigu xaafad hebel kaliya aad leedahay joog halkaas aad leedahay buntu kaaga qaado reer hebel oo dhan ha u imaane kaas ayaa bedelay kii la soo dagaalamay gumaystay dhalkii unta noo soo habeenayay ee generationa badan Soomaaliyeed usoo laab u dhinteen oo u baabeen ee generationa badan oo ka dambeeyaan ay wanaajiyeen kuwa waxaa yimid generation dalkii oo dhan qabyaalad ka dhiga qabyaalad laan wadankii dhan qabyaalad laan bay ka dhigan dalkii Soomaaliyeed oo dhan waa qabyaalad laan qabyaalad tuulo tuulo xaafad xaafad ayaa mar dhow calamo loo saaranaya xaafadii xataa isuma galaan xaafadii xataa oo xaafadii xaafadii hooludaag iyo xaafadii waabari laba qabiil ay kala degan kulli Soomaaliya waa saas kulli magaalo tuulo kasta magaalo kasta waxa loo kala degan yahay xaafad xaafad xaafadaasna xaafada kale waxa ugu gashaa waa gardaro qabyaaladana loo kala degan yahay xataa tuulooyinkii xataa baadiyihii geeda ku raacanaya ariga geela haystay area ay degan yihiin area kale ma galaan oo qolo kala degan walaal waxaan u baahanahay inaan inagu hub samaysano oo aan dadaalno oo aan dhaqaale soo saarno oo aan iska saarno jahliga qabyaalada jahliga qabyaalada in aan iska saarno kaasaanba naga baxayn muddo dhan 30 sano naga qaatay 30 kalan inuu qaadan doonaan ka baqaya walaalayaal aan u dadaalno oo aan u istaagno in aan iska saarno jahliga qabyaalada ummada Soomaaliyeed aan u istaagno in aan la dagaalano jahliga qabyaalada aan u istaagno in aan qabyaalada ayada god gelino because anaga wax badan godna gelisay dadkeenii oo dhan bay god u dirtay ummadii Soomaaliyeed baa ku rugmatay mana ahan wax adduunka ka jira adduunku 300 sano ka hor ayay ka baxeen 200 sano ka hor ayay qabyaalada arkeen inayna shaqeynaynin inayna waxba ahayn axmed shiro walaal aad baan ku salaamayaa inayna waxba ahayn inayna shaqeynaynin inayna ahayn wax socon kara 250 sano ka hor ayay go'aan ka gaareen why not inaga maxaan go'aan uga gaar weyn wixii 250 sano ka hor ay go'aan ka gaareen adduunyadu oo ay ogaadeen inayna soconaynin oo hadii la bato oo faamiligu ballaarto uu sii kala babaxayo oo oday kasta uu rabo caruurtiisa keliya inay naaxdo oo qabyaaladda sii kala baxayso oo odaygaas uu wuxuu sii dhalay haddana sii kala gurayaan oo haddana wiilkaas kale wuxuu sii dhalay haddana sii kala gurayaan adduunyada taa waxaa ka fiican dadku inay isla wada noolaadaan walaalo ay yihiin kulli qaraabiyi ehel waaye haddana ayagiyo kale ajnabi ah xataa kala adduunyada qaarado kale ah ayayba go'aansadeenba inay hal meel isugu imaadaan oo wada noolaadaan marka inaga oo hal family oo ballaartay oo walaalayaal maalmo badan waan ku dhahaa hal family oo ballaartay weeyaan Soomaali laakiin Soomaali jahilnimo iyo shaydaan ayaa ka adeegtay hal family hal qoomiyad hal country oo yar aho ilaahay siiyay oo barwaaqo ah maanta haddaan inaga 23 decades oo inaga baabaday 30 ku dhawaadkaas haddii ummada Soomaaliyeed gacmaha ishaysan lahayd oo saa isugu dhaganaan lahayd waxaan hubaa maanta khaliijka iyo meel walba inaan ka barwaaqo badnaan lahayn in adduunyadu dabaqyada khaliijka ka dhisan ka badan ay Soomaaliya oo dhan magaalo kasta oo weyn ay ka dhisnaan lahaayeen waxaan hubaa gaaskeenu waa hore in la soo saari lahaa waxaan hubaa ummadeenu inay wax baran lahayd more than that inta maanta ay ku jiraan qaarna biilayaan qaarna qaxooti yihiin qaarna maxay tahay dowlad la'aan yihiin qaarna maxay tahay baabacsan yihiin qaarna gaajaysan yihiin waxaan hubaa inaan mar hore riijis gelin lahayn laakiin waxaan isu gelin weyne oo nolosha riijka u dooran weyne jahlinimo jahlinimo waxaan u dooran weyne nolosha riijka ah because nolol yar oo halkaana oo caata ah oo xun oo uraysa oo qabyaalada ayaan dhex fasaaxanay.
وقبيالة أيام نحسي حمد مركا إن شاء الله بنمي الله كريم ولا ليال قدبية فيديو وغان وحنا صور أبو دلينا إيسو قالي مركا إن شاء الله ولا ليال وحن لي هاي دمانتين وحن إنك قتغينا وبهدي من نما قران من نما تيم ومر والبقو تاغان أمدودا داد كودا دال كودا عيدودا يعلان كودا وانا أركي دونتان برنامج يديني تحانها ها أولي با كسير سرية أولي با ميلا بدن أدك داون دونتان أياد أركي دونتان نالا صعودا وانا نتعلم هاي إذن كان الله يدين جعلادو انتينا نقو حرام انتينا نصبور غريسا انت جعل من نما قران انت من نتك ماسيج كنو وصو ديرتا اي همبليا دو نوصو ديريسا اي قاركود ايغو إلمين يا والله ويلال شقار ايغو إلمين يا ماسيج يصو ديران اي دهايان مقدبا نغا سارتين من نما قران اي وسي ان افكري تيرن با افكرنا هدا وحاد نحسوسين لحلكي اووغين اياد نحسوسين وحاد نحسوسين انان ما هي وان فاميلي وحاد اوغان ان دلكين جاهل نما يا شيطان اسوغو درمي dalinyaradaas markaan arko oo ay message-yadan u caasay soo diraan wallahi kabahan si xirta markaan caajisab kabahan bagashtaabo markaan hadalka maqlo waayo ayaga waxay iga sii dhigeen stronger anaga dhan waxay naga sii dhigeen stronger waxay inda sii xasuusiyeen waxaan qabaneynay inay ahayd wax umada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin waxay noo sheegeen waxay aan qabaneynay inay tahay wax umada Soomaaliyeed wax ka bedelay waxaan qabanaynay walaashay muna aad baan ku salaamayaa wariyaheena weyn muna gal eri aad baan ku salaamayaa insha Allah barnaamijkan barnaamij ku xigana waa adiga weeyaan hadii Ilaahay raaho oo wiigaana walaashayna waxa weeyaan haliyeeyad qaran oo waliba wariye Soomaaliyeed oo caan ahay oo wariyashii ugu horeeyay gabdhii ugu horeeyay ayay ka mid tahay oo haddana midnimo qaran halganka ugu taagan habeen iyo maalin umada Soomaaliyeed inay midoobaan habeen raxma soo dhawow aad baan ku salaamayaa raxma xaashi نصر وجد وابك وابريان قد ما كو سلام يا ولا ان شاء الله ولا لي دمانتين دلكين ونو باهني هي عيدين ونو باهنت هي علنكين ونو باهني هي ونا غنا ما ايمان هي هدان كلغين علمها انتان غرغ اسك سخسخانا دهنو او معنى ما ودان او شرع لان جوغا ان مخا ايغا غلي هدي ان قف ول بغر انت اسكو سو خيره او دو انا ودان شع وحان جوغا ان ها هر سرعه وضيح صوتاتي hadii aan anaga dhandhahno wadankayga ku qanacsanay maba ribiba afrika inaan u noqdo hadii aan anaga dhandhahdo ninkii nin daar ku jira daruur ma arkay ilaan roobka xalay waada ay Soomaayeen heesti hadaa anaga dhandhahno daaran ku jira oo maxay iga galay dabqaan basaarnay dalkii aan maxay iga galay maba u socodii anaga dhan hadaan saas dhahno dalkeena awoowayaasheen u soo dhinteen ya iska leh waa sida nala rabo sida aqalka xubna u fikirno waa sida nala rabo inaan sa u kala dayacsanaano waa sida nala rabo inaan baab aanano oo habeen iyo maalin kala qaybsanaano oo kala maxay tahay cuqdadaysanaano waa sida nala rabo waa sida ay noogu fakareen in ay dalka cidlada lagu qaadan karo aniguna habeen iyo maalin hadaan nahay midnimo qaran iyo dhamaantay iyo aniga waxay u taaganahay in aan idin xasuusino in dalkaas oo weeshay u soo dhinteen inay nation dhan u soo baabeen generation dhan u soo baabeen dalkaas sidii ayagu ay ku lahaan lahaayeen waxaan rabnaa inaan aad xasuusino in generation Soomaaliyeed ay ku berber gareeyeen dalkii adigu aad gubtay oo umada Soomaaliyeed generation ka hada gubay ay gubeen inay aabayaal iyo hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal iyo caruur iyo maxay tahay kuwa aan wali dhalan ay u soo dhinteen dalkaas kuwa aan wali dhalan baa loo dilay oo u dhintay oo caloosha ay hooyada ay ugu jiray hooyada la dilay oo inay helaan only inay helaan dal ayagu ay leeyihiin marka dalkiisa aan loogu soo dhintay waa inaan isxasuusinaa war maxaa dalkiisa loogu soo dhintay uu u noqday land of qabiil land of qabiil muxuu u noqday muxuu u noqday meel maanta dhan qabyaalad leh laga sheekeynaayo maanta dhan meel qabyaalad la isku eriyanaayo maanta dhan meel qabyaalad ma ay wax kale ayna ka soconin cilmigeenii caqligeenii diinteenii maxaa qabyaalad ka dhigay caqligeenii cilmigeenii diinteenii intaba waxay noqdeen 100% qabyaalad diinta islaamka haddaan ku dhaqmayno oo ilaahay kitaabkiisa aan raacayno dalkeena 27 sano ma baabacsaneen dalkee dadkeena maan laynayn dadkeena maan dhacaneen xaruurteena maan dilneen meel walba xaruurteenu harda iyo harsiimo waanu diidnay maanta qaraxsay u arkayeen bay kulligood shoogsan yihiin oo qaraxsan yihiin oo xanuunsan yihiin sidee habeen iyo maalin qarax u dhex taagnaayeen ayay wada xanuunsadeen qalbigii ka jabay ee ka doortay inay badda isku ridaan kolay naftu marbay dhacdaay maxaa waxaas oo dhana geliya haddaan diin islaam ku dhaqmayno diinta islaamka aan ku dhaqmaynay diinta islaamka waa sheeganay laakiin kuma aanna dhaqmin islaam baan nahay laakiin diinta agteeda maana marin kuma aanna dhaqmin waayo haddaan diin islaam ku dhaqmayso walaashaa ma dishiin dadkaaga maad barakicisen ma dhacdeen ma qufsateen ma baabiiseen taas the reality
markaa walaalayaal mugdiga 30 sano three decades aan ku jignay aan iska bixino aan iska bixino walaalayaal hadaan inaga iska bixinin hadaan tay noo yimaadaan intuu noo yimaada John intuu noo yimaada maxayti in ninka liirada Elizabeth intay noo timaado inaga ma saarayso gabadhii Elizabeth ahayd inaga ma saarayso hadaan inaga iska saarno nobody else noo yimaanaa inaga saarayo waxaan kaga tagay ummada Soomaaliyeey walaalahan aan jecelnahay waxaan markasta u taaganahay inaan badbaadino oo baraarujino oo aan wacyigelino ummada Soomaaliyeed oo ay mugdiga ka baxaan waxaan u taaganahay ciideenii iyo calankeenii dalkeenii iyo dadkeenii waxaan idinku codsanaynaa idinkuna inaad garabnana nasiisaan una istaagtaan ogaataana baab aad dalkeenii haddii aanan isdaba qaban oo aanan halinin adduunka janji ma dhaco haddii aanan janjiga inagu keeninin oo aanan u istaaginin ever kama baxeyno waa inaan inagu janjiga keenaa waa inaan raadinaa waa inaan u dagaalanaa haddii aan raadin oo qof walba meel seexdo oo midow dhaco anigu iska shaqaysanaa anigu time uma hayo anigu ilma yar baan haystaa anigu aan wada dhahno intuu nagu soo garaaca albaabka ma dhahayo war albaabka iga furo waa janjiga Soomaaliye janji waaye albaabka iga soo ma ana idin bedelayay isbedelkii waaye ana idin imaaday albaabka iga furo isbedelku intuu ku imaado albaabka kuma soo garaacayo isbedelku waa inaa u halganta isbedelku waa inaa raadisa isbedelku waa inaa jeclaata isbedelku waa inaad koox ciidaad iyo calankaaga jeceshahay dadkaaga aniga wallahi horena waan u dhaartay kitaab aanu maray ayaa ku jir jirtay facebook waadna wada aragtay intina badan inta hadda ay baratay maybe youtube ka keenaysaan laakiin dhaarta maanta maray waxaan u maray inaan habeen iyo maalin inta naftu ugu jirto oo aan neefsanayo oo aan tii alla soo baxlaynin inaan habeen iyo maalin ka hadlo midnimada ummada Soomaaliyeed iyo isu keenisteeda iyo dalkeenii iyo dadkeenii ciideenii calankeenii iyo diinteenaba inay badbaado dhaartaan maray ayaana ku taaganahay mana ka baxay adduunka intaa saaranahay wax kasta oo hor yimaada iyo si kasta oo ay dhacdana wallahi inaan ka baxaynin idinkana waxaan ku cusanayaa idinkuna sidoo kale inaad u istaagtaan haddaad life ka soo geli karinin oo aad istaag karin ma aha weyga kaliya lagu dagaalama ma aha sidan weyga aad ku dagaalami kartaa waa qoraal weyga aad ku dagaalami kartaa waa video geyno share gareyso weyga aad ku dagaalami kartaa waa inaad qoraal soo qortaa calankaaga saarataa nabada raadisaa walaalka dariskaaga qabyaalada kala hadashaa saaxiibkaaga adiga dadka kugu sukay qabyaalada kala hadashaa aad ogaataa inaad tahay soomaali aad ogaataa inaad tahay horta koow qof muslim ah laba inaad soomaali tahay wax kalena aada dhaafsiinin because adduunkan joogno waxayna dhahayn kulligiin americanatiin diin kastaa ku nool dal kastaa isugu yimid qabiil kastaa ku nool isku dhaqan maaha isku af maaha isku dad maaha isku sinju maaha haddana waxaa la yidhi kulligiin americanatiin why not annaga oo one family ah maxay u noqon weyn annaga oo one family maxay u noqon weyn waa noqonayna laakiin waa inaan raadinaa inaan noqono maadaama aanan daad weynalo wax naloo barinin maadaama dadkeenii waardintii oo naga horreysay iyo generationkii ay wax walaaqeen annaga waa inaan hadda isdaba qabanaa oo dalkii hagaajinaa oo walaalaha yar naga yeerar iyo kuwa soo socda iyo kuwa imaan doona aan wanaag u berbeer garaynaa waa inaan innaga wanaag u berbeer garaynaa waa inaan innaga u sheegnaa inay wrong wayga annaga aan marnay ayna ahayn sheekada ee aan la heli karo xalka qurux badan waa inaan xalka u istaagnaa walaalayaal oo aan dhammaanteen xil iska saarnaa oo aan dhammaanteen ogaanaa inaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeeday inaan iska saarno mugdigii three decades-ka ina helay mugdigii three decades-ka ina helay waa inaan iska saarnaa haddaana iska saarin sidaa idiin sheegayba albaabka naguma soo garaacayo sidaa idiin sheegayba albaabka naguma soo garaacayo waxaan kaga tagayaa walaalayaal dhammaantiinba walaashin midnimo waaye iyo dhammaan midnimo qarantiin oo wanaaga ummadda Soomaaliyeed jecel waxaan idin leenahay inta aad nagala kulmi doontaan barnaamijkan barnaamij la mid ah iyo mid ka sii qaalisan oo soo socda iyo kuwo ka qiimo badan oo aad dhammaantay ka arki doontaan halgamaanyaashii midnimo qaran oo walaalkeen axmed boos iyo walaalkeen askariga midnimo qaran iyo walaasheen maxay tahay nsahra qaran oo kanada ka dagaalanta mawliid oo madaxa kanada oo habeen walba dagaalama walaalkeen boodheri cabdisalaam gentleman kulli aad ka arki doontaan insha allah bilmilaahi kariim waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo nolol midnimo iyo isku xirnaan iyo qabyaalada oo laga tago ummadda Soomaaliyeeday qabyaalada oo aad god dheer ku ridaan godkii dalkeennu ku dhacay wuxuu u baahan yahay gacmaha kulli intaan saarano inaan wadajir uga soo qabano godkii dalkeenna la geliyey wuxuu u baahan yahay kulligeen inaan kasoo qabano oo aan kasoo daldalno hal qof kama soo saari karo waxaa kasoo saari kara kulligeen annaga midnimo tiimtaas aan ku jirnaa idinkana nala qabta xariga biidnillaah gudbiyan videoga sii sheer gareeya walaalahaaga wadaniinta oo kale la wadaag
kuwa walaalahayo maxay tahay in aan warkahayn wadanimada la wadaag biidmi illaah waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin intaas iyo in ka khayr badan ayaad nagala kulmaysaan idinkuna waxaan idin leenahay walaalaha aan jecelnahay walaalaha taageeradayda ah walaalaha garab iyo habeen iyo sanadka iyo santiga aan soconno habeen iyo maalina garab taagna oo aan caajisin oo aan daalin oo ku raaxaystay inay arkeen midnimo qaran barnaamij iyo midnimo qaran program oo habeen walba nala socda kuwa hadda maasajyada noo soo diraaya ee dhahayo labadan habeen intee ka baxdeen barnaamijka xaggee maxaa dhacay na dhahayo kulligiin waxaan idin leenahay ilaahay hadin barakeeyo waxaad ogaataan wadani baan ahay waan hadlay adiguna dareenka aad ugu dareentay oo aad nagu soo raadinayso oo aad noola xiriirayso oo aad noo suguladahay waxaa kaa keenay wadaninimada haddaad wadani ahaan lahayn waxaan ka hadlayna kuma galeen mana aada ogaatiin marka insha allah walaalayaal habeen wanaagsan asalaamu calaykum maalin wanaagsan qaarkiin maalin bay u tahay waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin one love one people insha allah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.